marxalaweyaasha libaaxyadu mararka qaarkood waxay geystaan ficilo aad u fool xun. Waxaa ka mid ah inay nolosha ku cunaan xayawaanada. Haddaba xayawaanadaasi waxaa ka mid ah makaalmaha kuwad harsanaya, midka loo yaqaan doofaarka. Digniin, haddaba waxaa ku jira muuqaaladan qaar argagax leh, isla mar ahaantaasina baqo badan xambaarsan. Fadlan, haddii aad yar tahay ama aad ka baqato muuqaalada noocaasi ah, ha daawan. Waxa uu libaaxan labka ahi qabtay doofaar yar, isla mar ahaantaasina waxa uu afka u geliyey, isla mar ahaantaasina uu ku cunay nolosha. Waa mid runtii aad u fool xun. Loogamana baran inta badan libaaxyada, balse waxaa looga bartay arrinta noocan oo kale dhulwaag ama waraabaha, balse mararka qaar waxay dhacdaa libaaxa kuna sababa markay jiraan dhibaatooyin ama dagaalyaga dhexdooda dhexmara. Midka haddii intaasi kaga nimaado libaaxa labka ay doofaarka yar helay, halkani waxaad arkaysaa raxan libaaxa oo waxay hiigayaan doofaar, isla mar ahaantaasina ay qabteen markiibana ay nolosha ku cuneen gaajo daran oo haysa awgeed. Inta badan libaaxyada dhexdooda kama dhexdhacdo, balse mararka qaar ku uga dhacda. Waatan hore wax xusnay oo nidhi, markay dhibaatooyin ka dhex jireen libaaxyada badankooda ayaa inta badan lagu arkaa ficilada noocan ah. Halkani waxay ku hiigayaan mid doofaara, balse waxaynu saaray filter si dadka qaarkood aanay uga khalkhalin una daawan karaa. Waxaan markii la holeynayna oo dul istaagayna midka saddexaad, halkan maxaynu ka heli doonaa talo. Waxa uu helay doofaar, waa libaax la diga, nasiibkiisu maanta midkaas ayaa uu ku casuumay. Aynu wada eegno. Waa mid xoog badan doofaarku, inta badanna godkiisa lagama helo, lagamana soo saari karo, hoos uu qodan yahay una dheer yahay awgeed, balse doofaarku afka hore waxa uu ku leeyahay geeso, waana mid xoog badan, balse libaaxu waa uu jecel yahay hilibkiisa, inta badanna ma saamaxo. Oo halka uu ku arkaba waxa uu ka helaa chanis
uu ku cuni karo. Weli waa isla xarbiyayaan, naftuna way uga bixi laadahay libaaxa. Talamo waxa qaldan goobtu hayo oon ahayn neefmareennada ama dhuunta. Waa u hayaa, balse waxaa ugu yimi midkii khatarta ahaa oo ku qabsaday, waa dhurwaaga. Haddii uu dhurwaaga la dagaalamo, waxaa jaanisalaya u baxsan kara doofaarka. Midkaasina waa mid xidhaysa maanta libaaxa, balse waxa uu isku dayaya qolka hore inuu dilo. Waa arrin cajiiba, waxay noqotay mid labadoodaba ka dhaxaysa. Midba dhan ayuu haystaa, balse libaaxii ayaa isagu isku dayaya inuu iska eriyo dhurwaaga. Dhurwaagu waxa uu doonayaa jaanis inuu ku helo, isla mar ahaantaasina inta badan waa mid aad u jecel raqda iyo hilbahaba. Xarbi iyo dagaal dheer kadib, waxay u muuqataa haatan inuu doofaarka ku dhex dhintay labadaasi dhagar qabay. Waa dhurwaaga ama waraabaha, iyo sidoo kale liba. Waa u dhintay doofaarka, balse haatan labadooda ay ka dhex qaraxday. Waxay isku haystaan raqdii anaa cunaya iyo waan kula cunayaa, balse dhurwaaga markasta waa laga xoog badan yahay markuu keligii yahay. Libaaxa haddii uu soo jeestana, waxa uu gelinayaa khatar naftiisa. Balayn eegno halkuu ku dambeeyo dhurwaagu. Midkii roon ayaa reerka u hadhay, libaaxa ayaa u hadhay, waana laga adkaaday dhurwaagii kolba. Se ay haataba, kolba xaalad iyo marxalad lasoo maraba, ugu dambeyntii libaaxa ayaa keligii raqdii isagu jiitay. Haddaanu dul istaagno qodobka afraad, waa wiciyaya iyagoo cunaya hilbihiisuna dhulka wadan yihiin. Waa ficilada argaga xilay ee u geystay libaaxu, isla mar ahaantaasina ay nolosha ku cunaan xayawaanada qaarkood. Xayawaanka ay cunayaan ama ugaadhooda oo nool. Midkastana haday soo qaadano bal halkan u fiirso, waxay ka soo riday caloosha halka mid kale ay haysa dhuunta. Waxaa halkan yaalla middan dambe agteeda ay falaadhu hayso, mid yar oo caloosha ku jiray ama uurka hooyadii jiifay. Midkaasoo dhaqdhaqaaqaya weli naftuna ay ku jirto, halka hooyadii hilbaheedii mar horeba lagu kala tagay. Isla mar ahaantaasina la cunayo, midka yar waa u dhaqdhaqaaqayaa, waana halkan ayaa haysa falaadhu. Haddii aad si fiican ugu fiirsato ama aad u bogato,
haddii aan intaas kaga soo gudubno mid kaare ee lagala soo baxay caloosha hooyadii isla mar ahaantaasina lagu dul feentay lafaha hooyadii, halkan doofaar ayaa haystaan qoladan libaaxa. Waa mid lab iyo mid dhediga, isla mar ahaantaasina hoosta ayuu gashaday midka lab, isagoo dhanka kale iska eegaya midda dhediga oo iyadu si ba'an u hiigaysa gaajo ba'anna ay ka muuqato. guud ahaan waxuu hoosta gashaday midkan laba raqda, isagoonaba ogolayn qaar ka mida kuwa dhadiga ah ee la cunaya iyo kuwa yarir, islamar ahaantaasina qaar ka hore naftu ay kaga jirto midkan doofaarka. waad ku mahadsantahay daawashadaada, fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay like saar, lana wadaag asxaabtaada subscribe, sidoo kalena ha ma moogaan inaad furato bell iconka.